طبعًا كلية كم حيس الدعين وداوضي إيش وان دريمي كرام وان غران كرا إني داوضي يا الفرب بدني برامج كم يسي وذا إنه إجل شو مال سي وذا لكن طبعًا وقت جاي وحلي يذنا وإن كينيا هيسا عن كوسو حير دانو هيس أدم عام باي نصوص عطى يذنا أو لب يددك ليرا عن برامج كوسو حير يو واحد ما هذ علني يدمان برامج كي أنت كغيب قاضتي هل كان muqaalada quruxda badan iyo kamaradaha quruxda badan iyo intaaba soo hageyay Abdulqaadir Koronto Morin Hayaan oo halkan iyagana ku sugan oo studiyaha iyo inta ay nagu jirtay madaxda studiyaha ay nagu la sugan iyagana si gaar ah u salaamina agaasimaha guud ee TV oo isagu mar walba ka qayb qaata na barnaamijyadan halkan ayaan ka salaamayna daawadayaasha inta na daawaneysay inta barnaamijka ku xiran iyo inta dabcan RTN barnaamijyada u fududeeyay intaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale waxaan leenahay barnaamijka barnaamijka mi TV gunno waa TV gini heesta ugu dambeysa ayaan idin kaga tagayaa waxaan kala u mahadcelinayaa fanaanka todobaadka qaaliga ay halkan barnaamijka igala qayb qaatay Royal oo halkan isaguna waqtigiisa soo siiyay barnaamijka kalamida intaynu ku kulmi doono waa aniga oo iglana dabcan iyo inta anagoo isku duuban iyo heesta aan kaga tagayno lab iyo dhidig iyo Royal lab iyo dhidig baynu nahay rabba isku kelaro kadigai adunyada laba laba kadigai labiya dadig bayinu nahay rabba isku kelaro adunyada laba kadigai adunyada Laba laba kadigai Lamba midalaga gurta Lasba biyalaga haba Ana subaglaga lusha Lamba midalaga gurta Lamani, runainu nahai, lamani
adis eshaynu nahay lamani runaynu nahay lamani runaynu nahay lege ba subag laga shuba Tamar lagu mara liba tala lagu hanta legeba subag laga shuba lagba tamar lagu mara liba tala lagu hanta cha ayki labta iyo lubiga degay waya badan Badan, adu living kar.